wiilkeyga aa ku qaba waa runtaa, laakiin waxaad ila mid tahay gabartii aan dhalay oo kale. Waa tacaysantahay duqbulleer ah. Haddana maxuu hilmaamo aniga aan xusuusta u weydii rabiyaa aye, bal waa soo fiirina. duqbulleeraha maanta waa soo dheeraatay. Admi iibicino, maxaa jira admi iibicino? Waa ku salaamadeer. Aniga maa ku wacse waay, adigaaska admi iibicime, laakiin ana iska imaada dhib male. Fadhiiso fadhiiso, suxay martiyaa timidee qurac doon heesee. duqbulleer see waay, gurigu waa gurigeyga, adigaa timid oo marti ah, laakiin saasay taba gurigaaga oo kale. Kan mininkeyga maami, miska imid leh suba minikeyga maaruta waay. Haa sax waay, laakiin dhib male, isku hadle oo iska ilooba moogtahay. Aniga kaale maxaan u imaaday ii sheeg bu markii inta ha aniga inaa macnaa ku digan u imaaday, digoon u imaaday macnaa xaflad. Haa xaflad, haa xaflad, haa igaarkay arooskiisa, arooskiisa aroos ah ayaa naag labada aniga soo waan cunubta wala xisana jirta waanta u sheeg wiilkiisa in wiilkayga hadda lagu sameeyay. Haa aan sato cazuume ebero. Haa taas waa waa kasaa suba ii sheeg an islam ku dhaafiri macnaa angad waa ku barya macnaa igaarkaaga igaaran ku sansaday marka xaflada igooya koode marka waa ku barya waxaan rabaa inaa imaadid adiga. Haa meesha aka soo taasaan rabaa ay marka inaa imaadaad waxaa igaarkay shaqada dhan waa jooji casri adoogayaan la jooga bis waay marka dadka badan ma jecla mugta waa ka xuma ma imaan kara daliyaan waa ku tuuga waa ku baryaa marka inaa imaadida lagaa rabaa ma meel aanu socda aniga daliyaan rabaa inaan aado shaqa xoog leh ayaan meeshaas karaa wuu imaanayaa kulligeena imaanayna weliba waan ku qasbannahay kamarug la'aa duqbulleer waan imaanayna xaflada waa iga fajasidu maashi waa kaasa duqbulleer waa kaas aniga dadkala soo fariisa waa soo baxay soo fariisa waa la quraacanayaa quraaca maxaa anima soo quraacanin miya hawsee ar inaadna soo quraan quraacdaad aniga guriga iga dalabtaan ka diray maa soo fariistay aqe maya quraac muu imaanin koode adiga cun anaa beestada dhiiwa waa sii baxaanay gebertay adna aad soo hilmaamin igaarkii arooskiisa imaaw weli aroos aniga waxmaan hilmaamin waxma hilmaamin nabad leh soo bax ha dhib male nabade dad kale aan soo digahay nabada halki maashi macsanay adigana naagtay see waay waaba ka diiday maxaa adigu qasbaysta adig gabadhee sheekh noo keen balaal mar hayana kaala adiga wiilkaaga haddaad neceb tahay dadweynaho dhan maad ogeysiinaysaane adigana waxaa rabtaad iska sheegay mee xafladdaas haddii aan tagay haddaanan tegay maxaa farqiga u dhexeeya sheeda kale adiga darta ayaan gurigan ankada aniga aan u joogaa wax walbaad ku madax adeegtidna waan kuu sameeyaa yaaqi adi xumaantaas maba iska ilaawi kartid miyaane soo ma rabtid wiilkaaga sharaftuu dadweynaha dhexdooda ku leeyahay inaad soo aragtid waa ogaa wiilkaaga dadweynaha dhexdooda inuu sharaf weyn oo kale leeyahay weliba dadka gobolkan adig wiilkaaga maaha wiil walba horumar gaara aabbihiis ayuu sharaftaas ka keenay maanta waxaa soo gaaray angad sin booqasho isagoo tuulada doonaya inuu wax badan u qabto markana uguma horeysa inuu wax u qabto waxaa halkan ugu mahad celinayay wasiirka beeraha iyo wasiirka arrimaha qoyska midig maan waxma ku jira wasiirka aad iyo aad subhaadsan yahay iyo angadbo meeshaan wasiirka waxaasu yimid
كن خفاف او اس اروسو هاين انس ادعيو دو عدات اسك سو خيب قاليه مرك وزيرك دبك اسك بري زائلة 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 مي مي مسكينة ديك مسكينة ها دبكان هل كان اسكو كيني ها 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 مرك وزيرك مادام وعبارها هرمر قوضة أسجاري هتانا وحسيني بكا اس أروسا ما لنك اس أروسا ما لنك اس أروسا دعوكي وحايسا ميه تعمل فيها ها دلتا دلتا قوان بيرا إني ناق أروسا أنا لدوا جيلك كوي خلاين ناق إني أروسا أنا إني أروسا أنا لدوا حتي ساس نسكو قرصة السيري وزيرك لقال هينا وعبادها أبارنا ما أركين سيرا مدنا بولير وحاكو قد بيني جيد هذا سان قد بيني جيد وحاو أبارت وغحمي عندي خدا عيسو حتى لو بقولوا مريم الجوزة ما هو خلط ما نكون ما هي هو كتوغة انت انكبع لي معنا ذاتك هاي سود دارين بابا ويحكي لفرقة كلافر لكن انا ذاتك هاي سود بلاي قول فكرة ما ايو لي مروين ما انت ماشي انوح مرتين وانيك اللي رادا ان قد بي ادي سبل تيفسين نينك انا اد اركي سان وانين كارتي لي وانين ذاتك وح وقبتي ولبا قاسة ذاتك تولي لانتك المها اسكول ايو افري ولبا اقوانتا حيرا الوقودي ايو سمي عيال بضان ايو قودي ما انت kan idii sheegaya abaalmarinta wasiirka arrimaha qoyska iyo wasiirka beeraha inay gacantooda ku siinayeen oo hooyadiisa iyo aabihiisa ay gacantooda ku gudoominayaan marka waxaan ku codsanaynaa hooyadii aabaha inay wiilkooda gudoonsiiyaan hadiyada soo staagay maxaa ahsan ma igu siiyay ana waa shaqeystay waxa mudana ku yiraa waa ogaay inay meeshan daqdaqleenayso madaxa ay ku cunayso war ma u sheegay miya shan rubisna shaqalo dhanka gooy kullu ka wada gooy idinka leeyahay idinka gooy hadaay wara aniga maskaxdayga baxya shaqala waxa ka gooysa wax iga qusayaan bajirinbo wara aniga yahay hadaadan ku shaqeyn karin aniga waxba hay wareerin meeshan ka dhaqaajiyan ku dhahay hadii aad ku shaqeyn kartidna ku shaqey hadii waa aniga برمشان تاكا ورية عبرتي اتكو خيلي سيدوا كو قويها اوغاو هاتري كرتا اوغاو كو قويها فرد التقالي نسو قران كودا اديك الى ورسامي شخو عونو قاقا نصيبه يولي ولو بدبادي انتان هديبه بواكات واخير لا
لكن واحد صوتها في الناس كمش قول سؤال قف في عينها يا أبو يا هاي يا كرمك واحد أقرب من جيران دنيدان إن هذا سكسي مش قول سدوا قلت لكن أني أحرد مرق خلص حصته لجيسو كرم هذه أكاس هرب هذا وما أكو قفنا فأ ولبو أنا كاهو بكرم في نقنايا حد قبري إيه حتى قدومكوا إذن مركوا حلقة ربع أديك إن أكثر حد سميسد وأكو بريا قصر الله أهل مرنا قصر أوكي أوكي أنا يا قصر كان أدي لك تسوي هيد منغم هيد ما إيه سوبر هيد أيا نخد سوبر هيد ها لكن كانتي ما قصر ما يقفى دين الله بريوا هنا بريا يا قرق عيرك وبرعيشك يا عيان هاي كرم إيوه ورا الأب مكوي معنا وليه كوف كان اسمه كدونسي كوب كان سكتاي ولبو ويدعي انقدا اب انت من سنة ما تيدعي ادي انا فرح سنه رنا انت لكن قلت اني انقلي سنان رن انه وين عندنا مؤمنين اني او اب سنان اي حنا سنان اي ولا ما تقول لي سا ابو كجعليه قلب ربك قشيت هذا كجعليه هذه ما كان مرمى مرك هذيك واحد نيته سكدل نيته هنا تسرع اسمع انا قلت عليها ابو وانا اوه سيقول اجي عليها انا ابو وحن اخوان ما جرت بوكسن ايام ما نحس اوكله شامبيون انا نخذي لكن بوكسن مستقبل مليه فيوتشر مليه بيل من وصول سهران كرا وامي اريق انكو ويدينا ايشك بوكسن مستقبل مليه وانك السلام معلم وي قرف مسون نغطي معلم انتين كلو اهدا ما هاينا فيرس يتقف كرينقها سارن معلم وحالا فيريا معلم وحكو بريا توبركيس معلم فيري اني مر هورا ايا وحان اسكدافي معلمني وحان اسكدافي يرب معلم هل مر فرصة دي سي ماذا حق عانتي سار معلم ادي محاد اي فاهمي الله ده وكلا يا بناي معلم فرصة دي سي هالمر انت اسوك لي وي ادي قا معلم حدق نغضا روا معلم بوكسنك ورا فيري ادي دقيسو انتي لقم حسي وحلي را بوكس كريكيت إير بينج إير وحاس إن هذا ديجيت أي حسين يا مركا سكداف بوكسين دي وحوم ترايل ما حسين فائدة ملا والله حسين ويلبو على حياسيا وي واكو سلام واكو سلام معلمو وركيسي معلمك بنجابة إيه وركيسي حقيقة أبي بريان واكو حيسي ساحبكي بريان بريان والله حقيقة كشاي إيش أقول أنا واد جوجي لو أعلى أسكو حريو أنا واد تصوح سلام دي ثانكو صوتو ساي أنا واد واكو واكو سلام واكو سلامي وكذا كذا ما يمكن ان يمكن سيدي يا اصلا واكن انا انه قش ضرب بوكسين بوكسين اوكي بوكسين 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 نمبر 2 هاي يا كنت سبير ادي حتى كرسي مع بوكسين انا راسن رانا حتى كرسي مع بوكس ديلي انه شيك بدا اسكلا لي هذا ها رنتي دو شكيغا لو دوبل هاي سوديو بل شاك حد من الله شاك ما يا ما يا الله مره هاي انا كوشيغا نينا مخناي ناكتي ستكون دولار هيك سوجي سو حسير يكون كدولار كون شي مسان كوسو بدلا هاي كون شي مع معناه انه ها مركا تابسين مال لوكس حويلة إيش أقبل يا إيش عاوز خارج أكيس براس واي مرك أنا كل شيء قال نكي وحس إيه كل شمس بشي كل كي شمس إذا معناها وأخير بس طبعا وحسيس إنك عنها لواتن وحسيس كي جوريا صدق وحسيس كان أو قرنت هذا وحسو هري تدواتن كي عنها جدايا حك وخاتي نكرك نكيا لو شيء وحسير إنك هذه شمس أتخير بس أفكار ما بخير بس أنا وابص صعذة ديار صراحة وهاي مت الحاصل في ربكس مرة بتدور ها أرد نار سماء أرد وين أرد آه معلق أرد هذا أرد هي أرد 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 بهاي تحصو اخذ صح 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 ارت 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 هتم في لابا جو هاي معل حقينا كانت هذه اتصو صعب السيبه مولونا يا لي مرغوين وحا مانت قرون كنوصو بغضي
macalinka ugu weyn ee boxingka Baldev Sen waa macalinka adduunka soo dhawaa macalin gacmo furan ku soo dhawo alla socota ani markaan sidaan arkay in niyadeedu aad iyo aad ay u tageyso oo tala galay ani horusi soo waa kala san box god hot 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 come on hey sifan ora madax kaylaas madax kaylaas yaa laga dagrin madax ah gel gel ah oh roy roy Amsi, bal, amsi. Kali, mereka ni siapa kat sini tu? Mereka kat kau. Baltev, Sin, Chaudhry, Libaha, Punjab. Sila ada ayat ayat ni, ada lagi ayat ayat. Wahangka suka ya, balan ada ke kadi, hati kohor. Oh, eh, in ke champion boxing ke asoi saji dodit, ni India. Alkan, sas ayang kuku balan masih aku mertakari. Wahangka dunia, balan ti ayat ke balan kadi, ina tu fikir mata. Firani ni hari cantar. Sidii oo kale kaama bal la qaadi karo waska ilo waxa soo dhan waska dhaaf waxa soo dhan Baldev ayaa saasi dhahay aniga Baldev miya war ma ay Baldev inuu yahay aniga baan iska ilmaamay adigana ma iska ilmaan maxaad u xusuusanaysaa waxa soo dhan waa ka tagaanay aniga nasiibmadeeda ay raad saaxiib marka ay soo dhan ma Baldev ayaa saasi dhahay aniga Baldev miya war ma ay Baldev inuu yahay aniga baan iska ilmaamay adigana ma iska ilmaan maxaad u xusuusanaysaa waxa soo dhan waa ka tagaanay aniga nasiibmadeeda ay raad saaxiib aniga nasiibmadeeda ay raad saaxiib shibbe wariya hooy aniga qof saaroon oo ku ka saayo ma jiraan ku eri wariya aniga dabka ka shidan iyo holacan ogahay hawaay fiiri fiiri roy roy hori ad ka seesi maaha Baldev warkiiga dhageysa roy markaan taajiras naqdi janaal asu u khaas ah samaystay marka fursada in isnagu faa'iideeyaas raba waa ku tuuga marka adiga aqligaaga dib u soo celi suq ana faasinaaya oo tartiib dalkayga si fiican u dhageyso janaal i qaas ayaan gatay waxaan qaban rabaa world champion boxing kale adiga felkisi waxaan soo wacayaa lix wadan ciyaartooyada oo wadan walba nin laga soo xulayo waxa loo baahan yahay lixdaas ciyaartooy ninki ka soo baxa inuu la ciyaaro ciyaartooyga ugu weyn adduunka ee boxingka Luka Gracia Baldev laakiin fursadan hore way noo soo martay waqtigaa noo saamixi waaye laakiin hadda waqtiga ayaa noo saamixay waxa laga rabaa ciyaartooy hindiya oo aad inaad keentid boxingka si uu tartankan uga qayb galo oo uu ku guuleysto koobka midaas ayaa laga rabaa war aniga ma samayn karin intaan kadib lix sano ayaan soo ciyaaray waxaad leedihin lama sano ku darso lama sano ku darso lama sano ku darso boxingka mustaqbal ma laha aniga waxaan rabaa familkayga inaan wax u qabsado mehe adigana waxay leedihin boxing ciyaara aniga boxingka kuma jiro aabo wuxuu watana kuma jiro waa idin sheegay Baldev Sen diyaar wuxuu u yahay inuu mar kale champion uu noqdo Joji walaalkay way u badan tahay iska qaado iska qaado tanna ku daro laakiin adigoo mootada wada caabin yahay ma buulay mootada tii kale buulay maane wax kala sameeyneysa hay hay maxaa u joojisan anoo dheeri laanoo noo sidan
عيارتان دين عيك عيار الله ناشد ناشد ما أحبا ما شافريس أنا كنت صحيح ملكيك ميا وحبات الشن أبا وبداليها حوقها نصته هاي وبدالنا الزوما واي راي معقو راي ما فرح سنين مين أبولي وزي سيدة حيال أذيك حفلة دين كتوقي بكشي وارنتا لو أين غفن بقى فرح سنين سيدان عني إيلا هلا محيين درد إذا أيقا كتنبين إلا يقول إذا أيقا كتنبين أكون دفن لتين برايا غادي Angad will come. He will bring my pride back. I challenge you. Baby, I love you. PlayStation King of 3 Ajra. Okay. Wilkeg, adiga abaha dibane uu ku keenay wax walba. Ay. Okay, man, bye-bye. ويلكي أنا بابا حبا كيف كرين أنا جا سفر كاجو شيء جاي بس واحد نروح بنور ما لقينا قناعي. أوكي إدعي. أدعي ستة ويلكي نبض كتك إيه نبض كسونك. أوه. أوكي إدعي. أوكي. هذه كلها مكتبة حكوية تازينة يعني أنقط حلق وبحلى جرمان عاد لها عيال قارب بركس لها درتيت وبحي وثونا ربي إنه كوي ماتو حد أنا وجي قاقا حوقا عركة موقت مركوذك وغوري ماتو هواي كالا عادين كوادين لي يا وجي يعني ميو يالو أما عرهال هذا أما حكم هذا أنا أو يالو ما حوجي قاقا وطاقنتين عادينك طبياب لا تينا ذيك عرض أنا أدوج لي كل شيء جديد بريس بعد عيدا بس كبابا هذا عشان ما كسرين كي تدي عشان كهاد ليس نولشي دي عبا بابا عبا قولي لقي حتى كار ما تدري من انان اوريان انا عليه بحايا لي اني مرايكن كا والي بسو افلقاتي مركان تيجاي واحد ليري هنتي خيان ولا اياتاي تبتن بنا وصون انا ليري مرايكن كا ساس ايتاي ساس ايتاي اني واح ولا يسيقو معين لكن انكر نك ليري هذا
aadi aad ayuu weeyeen maxay yaray anigu waxaan rabay in aan nindi aan ka dhigo ninki champion ku gaasta laba sano maxay dhibaysaa tu ku dir laba sano tababarkiisi wato waxba ma ka dhibin lahayn gurigaan aad u jeedid laba sano ka bacdi waa la dhisi lahaa gabadhayda buujaan laba sano ka bacdi waa la guursan lahaa wax weyn ma noqdeen anigana qalbigaygu wuu fadhiisan lahaa maxaa yaale sidaan rabo ayaan heli lahaa aniga rajadaydu waxayd nin hindii inaan jambion aan ka dhigo taariikhdaas qoritaankeedana aniga keliya unbay u ekeed maxaa yeelay wax garab igu siiyey malaha owlaaddii aniga aan dhalana wax garab igu siinaa iska daaya waaba ila yaaban yihiinba odagaan magwaalan yahay see waaye hadalka markuu xanaaqa adiga wax walbuu iska sheegaa marka adiga hadalkiisa xumaanaha u arkin xilligaasna adiga gabadheeda ma aadan joogin wiilkeygana run ahaantii rafaad fara badan ayuu maray adigana habeenkii dhan wuxuu ka shaqeyn jiray warshadda beryaha maalintiina wiilka ayuu boxer beri jiray wuxuu ka seexan jiray laba saacadood ama afar saac oo keliya nolosheena aad bay u adkayd markaas gabadheeda maalin maalmaha ka mid waxaa dhacay in gabadheeda buujaa la soo doonto oo reer sharaf le ay soo raadsadaan lacag badan ayay nagu xujeeyeen jaaniskaasna lama berdareyn karin balse wiilkeyga boxerka lacag fiican kama uusan qaadan jirin wuxuu rabay inuu shaqo kale helo si gabadha uu guuriyo fursadaasna uusan u baabi'inin wiilkeyga aad ayuu u ooyay aad u rafaaday anigana hooya ayaan ahay waan u calool jileecay wuxuu rabo ayaan u sameeyey waan u fasaxay shaqaduu rabay inuu qabto waan u ogolaaday marka saas ayuu gabadha arooskeeda ku dhacay adiga lagu meeyasa gabadheeda ha oynin xumaanaha u arkin hadalkaas maya aniga kama oynaayo ninkayga xanaaqa loo xanaaqsan yahay waxaan ku oynayaa aabba dhibka haysto cid fahmi karta ma jirto anagoo dhan dhibka aabba haysto waan dareemi weyne waa iska ina tirnay waayo aabba dhib gooniya ayaa haysto waa runtee simran gabadheeda gabar fiican ayaa tahay adiga gabar fiicanaa tahay xalayoo dhan ma aana seexan waxaa yeele adigoo keliya ayaan kaa fikiraay waan ogahay dhibka ku haysto inaan anaga dareemi weynay waxa niyadaada ku jirana aan fahmi weynay anaga aniga qaas ahaan waan ka xumahay inaan dhibaatadaada dareemi waayo iyo waxa adiga aad u baahan tahay marka sidaa darteed cafis ayaan ku weydiisanaa ninkeyga oo ku mariya iskaga cafi ninkeyga hay cafi
qaladka aniga ayaa qaladka iska leh maskaxdeeda meel kalan ayay ka fikiraysa mudane intay ka fikiray aabbahay ayaa xanuunsan maskaxdeeda mudane meeshaasay ka fikiraysa meeshaasay jirta ya raalligaho firi aabe si fiican dhakhtar u geeya hay mudane meeshaan anadii ogtahay waxbaa ka baqanaday hay mudane okay tuga si fiican u daaweey hay labjeexa ayo maya waa qaadanaysaa hay buga si fiican u soo daawey ord garabkaaga la xadgudane weli orodki maad haysay hayhay sheeke kale ma haysaa on maya maya sheeke masrax leh malagu fiicnood seewaadii or masrax maahane inta ka sheeg sheekaa sheeke fiican sheeke waxaan ku sheekeha oo sadad iyo gabarteed ku dhacday ayadana waa loo baahan yahay anaa ku sheegaa marka waxaa waaye sadoqtii waxay tiri aniga gabartan waa imtixaama waxay tiri lacalla ka soo qaad gabartee aniga haddiin sariirta fadhiista adiga intee fadhiisehe ka waran kursigan ku fadhiisaa lacalla kursiga anaa dii ku fadhiisa tiri sodogta ad intee ku fadhiisa waxay tiri aniga gembergan ku fadhiisaa duqda waxay tiri adi gember ku fadhiista adi maxaa intee fadhiisa aniga godan qodaha dhulkan gala ay tiri duqda waxay tiri aniga godka haddiin gala maxaa sameeya gebarta waxay tiri aralan kugu duuga waa kugu duugaa isla markii duqda waxay tiri maymay tami anfaceesa wiilkayga maba lagu dari kartan waa idili rabtaa ay tiri kawa allawar adigana god waa in lagu qodaa lagu god sida eh guurkaba god camal waaye god miyaa gu maxaa yeelay wiilkaani muraalka iga dhintay asiga ayaa ii toosiyey waxayba ila noqotaba yarkan markaan gacanta ku dhigay wiil saddexaad oo aniga aan dhalay camal aabtii iga soo raacda maraykankana waxaan u malaynayaa hadda in uu wadaga doono ninkan oo jambion u noqdo goro dhegtisqaba haddaan ku xamanaynaye waa timida miya ii waran aabba ka waran xaaladiisa ma fiicanya aabe aabba xaaladiisa aaday u fiican tahay waxaan rabaa si gooniya inaan kuula hadlo adoon iga xumaanin dhib male hay gooni maan wada hadlayna hay maxaa daran macalin aabba xaalkiisu yahay mumbai markaan tegay waxaan soo arkay macalin australiana oo boxinka aad u tababarkiisu u fiican yahay haye qalab fiicanna haysto haye bafiri asan wiilkan howl aanan u dir aabbiisu xanuunsanaan u dirannay howl aan u dirsana u soo ogaaday waa nin wanaagsan saan kuu sheega waa fiiri bal fiiri hadda laakiin mudane annaga qolooyinkaas sidee ula tartami karnaa laakiin oo maxaan ula tartami weynaa adigaba tababarkaaga dalhiyaan kuu dirayaa mudane sida kale tababarka wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha muraal laakiin intaan been kuu sheegi karo waa kuu sheegay laakiin hadda waxaan rabaa inaan runta kuu sheego mumbai markaan aadayay aabbahay xanuunkiis maanan u aaday waxaan u aaday inaan la kulmo macalinkaas australiyanka whiteman laakiin macalin hadda asaga ayaa macalinka soo dhigtay ya raalli iga hoog intaas aan ku qayaane waa kaa tegaya aniga mana maya wiilkay adiga caadi ma tihid firi koobsaa rinjiya fiiri dhegaysaa saaxiiba wuxuu sheegaa wiilkan nakeen shaah rinjaa soo cabaynaaya maskaxdaad ma fadhigan hadda ayaan ka hadlayay saaxiibkayaan uga hadlayay waxaan idhi garof markii aan helay wiil saddexaad oo aan dhalay oo kale ayaan helay waxaan islahaa ceebta maraykanka kaa soo raacday ninkaasaa kaa dhaqaya adigana qalbigaad iga jibi rabtaa see rabtaa
وحن ربط تبر أن هر سر أنا كفر أو عتقل بيجي عاد بستيد أمرالك عادي بالسوا معلم ها أنا كأنك واقعتي ماي لعبت هذانا أنك قاتي واقع ماي ماي إيه تبيع أنك تجاي لا ما بعنا لعك فيري أن أديك أدور جاري وصلنا قتي أنا وحنك أن قلب الدوبتي أديك قلب إيجلي أنك تجاني أرسان هيلين قلب إلى هذا البنور تادي كالي وحكوي الدينة أنا معلني مديد وحما كاكر ومعلن أبي كافي عن معلن كاس معلن كافي عن مستر سايمون سدح شامبيون يوقفتي أذيهم حقبتي يساقوا حقبتي أذيهم وحقبتي مال أذيه وعلن كافي عن يجري وحكو أكتاي برشو أوكلية هرومر أكتادا ملقو كاراي وحرومر مليد أذيهم قبلن إلا أخذ وكالي كالي معلك ما سأقول مجلس وريان بحسكم له هاي كالي وريان إن كان أسوق ليش أنت كخصيص أديك وحق بري أس أديك درت هذا وماش أفوري مرك إن سأقول خيانتي أو بين شكتي مكوك في عن تاي خيانة له ورجوك خيانة ما في أنا معلن كاجا ديني مجلس مال بجاريس حتى أنك له هاي سدح جنبيون أيو قبتي معلن كاس أكثر وحبرشوك ليه يا تالا لكن هرمر ما تالا سدح شامبيون يونكا صفت وكافي عيا ومعلن كافي عنا هرو غارتي او كانت الى نيرفودي حد وي توسنتا لكن دكتور حد وا فينا مو غانتي اه حد هو شين وينو تاغاغيس سو ماركت انا نو فرح سنه اني انا نو فرح سنه مو تاع امريكا مكان هذا ان عفمات سو برنامج ربح كو جوينا ان اديو كو عاوي معناها كانت ان داوي لكن مد حسسنا جبت مركي يرد مدح كاك دعلي نيرفو مسكحدي كجرا يا غانت نافيس ساس درتاد خوربي جوكل او كو دعدو امر لواد غانت اي كو توستو اه يا مركات وا كانا جبت لي بعد ما انت كو دعدو غانت هذا شقه بلاد سو ماركتي حتى اي ابي ريدي سرمن كراني غيرت مع المقرى يا كاري طبعا لو حنا ما لينا عندنا هنا الكريب قلت لي ما اساسا ده حنا زايد ما كويني انا بحي لك عن كرم انا غيرت انا هذا العيار هذه اسبوع ما اساسا ده انا حنا كي ما اعرف
qariyahay kan abahay ayaa ka daran. Wiilkay soo yeelna hakeeri. Hey, adigana. Ahmo. Adiga markaa aad bixay sabab maada ducadiga soo daantay. Ka gudub ganacsiga ka waran. Ma seeya halkiis. Annaga hadan bixayna ganacsigana aad u bilaawna. Ka karan. Abaa kisu waxa xumaan ha arkin. Maxay leh tartanka ugu horeeya maanta bilaabanay. Moogtahay karan qofka u lagalay tartanka ugu horeeya. Ama oo kala qayb qaadanaya ma la socotaadi waa kuma qofkaasi igraalaha garaf waxaa la tartamaysaa macalinkaaga wiilkiisa karan siin sidee kula tahay marka adiga maadaama aad macalinkaaga wiilkiisa la tartamaysa ninka waad khaldantihiin ha ma sheeg sidee kula tahay waad khaldantihiin ninkaas waa la joogi jiray ma ogiye macalin muuse ahayn aniga tababar fiicanna maba hayo ninkaas laakiin waxaan u baahnaa macalin tababar fiican leh haddana waan haystaa waxaan haystaa macalin australian coach aad u fiican marka waxaan u malaynaylaakiin warkan waxaa kaa keenaya la dhahay ninkaas macalinkaaga isagoo in kirtay cabsi adiga naftaada cabsanaysada warkan kaa keenayo aniga cabsi ma igu jirto waxaan ka cabsanayaa wiilkiisa curyaanka inuu meeshaas ku dhinto waxaan oga degayay anuu iska dhaaf ciyaartaan aday ducadiisa aday riidiisaan rumaynayaa waxaan ka cabsi qabaa inuu meeshaas ku dhinto meesha ducadu aabahay oo keliya ma taalo ee waxaa taala sumcadiisa sumcadiisa anigoo dhowraayana nafteedaan u hori karaa weliba naf kalena u goyn karaa mala socotaa midaas nin macnankiisa xushmeyn waaye muxuu hadalkayga ka fahmi karaa macalin australian ma aho nacal abowg waay ballan waxaa maydkaagi inta laga diido meelayaal mar weyn maanta meeshan waxaa ku tartamayaa india australia meeshaanna waxaa maalgeliyey ninka la yidhaahdo roy meeshaanna waxaa la rabaa qofkii guulaysta in uu qaado koobka suunka ama dahabka suunka dahabka oo boxinka mr roy kusoo dhawow aabi aabi maxaan jiraa khabiirka dhankiga soo hormeen hay tadoba qofood la idhahdeen sabta maxaa jiraa bris loogu keenasaas mi male soo qiyaaheer khabiirka ah yaal iyo mar weyn sidaad u jeeddaan halkan waxaa nooga bilaabanaysa ciyaarta boxinka marka waxaan idiin sheegayaa inay kasoo qayb galeen 72 qof oo ka kala socda waddamo kala duwan marka waxaa ku jira hadda nin ka socda waddanka indiya waxaa loo baahan yahay in 6 qofood ay soo baxdo 6daas qofa haddana la isku celinayaa halkii ka soo baxa wuxuu la tartami doonaa feeryahanka weyn ee lucia grace oo wata suunka dahabka
koobkan aan dhignay waxaan ku rajo weynahay inuu u dambayn doono waddanka India oo uu ka socdo qofaan ku kalsoonahay. ana waxa inoo bilaabanaya wareegga koowaad ee ciyaarta boxinka. Come on, Karan!
ممكن. anigu waxaan idin ballan qaadayaa haddii mar walba wiilkayga aad sidaan ugu ducaysaan inuu noqonayo ninka qaadaya koobka chambiyoonka, intii magaceedana kor ugu qaadayo. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynihiinan inaad mar walba wiilkayga aad u ducaysaan. waxaan ku suganahay gobolka la yihaahdo Tilaabuur. Gobolkaas oo nacaantii farxad ayaa afar tiran ah hareeraysay. Ninka la yihaahdo Karan waxa uu noqday xidiga Eeshiya ee u haysta boxerka ama guujimada sidaad u taqaanaan, isagoo isla mar ahaantaasna ka guuleystay wiil ka socda dhinaca kale Eeshiyaanka oo magaciisa la yihaahdo Goro. wiilkayga xidig ma noqon lahayn marka adigana waad imaan kartaa weli sidii ayaan ku ahani. Qof walbaba kuu soo balyaynaya guul yar taa. Saaxiibkay Fiiri, bal wiilkaad adeerka aad u ahayd baryaha wuxuuna siinayaa fursad uu noogu soo dhawaado nagula sheekaysto.
أوصي أنت وأبى كوكا لفقانة هذا هذا بسيط واحد. فير أبو جريت كان. أديك يكرم سر كنا أكسر برجل كنا. أوكي يا فير. أنت قد نكسر كنا. عشان وحكو قرن معلم إنديا أو فور كتيب سرجة في أول كيس حد كذي. محمد. لكن قوشان يا فرحة ده توصلنا كهار أيه. إنا يتعب. لكن وحنا كوكا رين مدعيا. وحنا لو يرد ده على وقرا تنتيسه. بس مستقبل ماله. فوكي صوتن وح مستقبل أولي غير تملا سلام ما أنت قولي أنا فرحت إياك شرتو مرك أبو هذا لام محو أنا يقول حمينا محو يقول حمينا فرحت إياك هذا ليس هذا كل شيء واحد فرحت ورن هذا يويس وجيك ما كان أركو بأكتها تبكى قلبي كشت مايا طبعا سنة وحن كسوتيري تعبالا عذيقا كدهي وطبعا كان سنة سيدان كنا ولا مؤكتا عذيقا ما لا سعودي لكن أب هذا سعودتا عيالا بوكسنك إلا إيه هير شمبيون أنا لقال لكن هير كان مركز مجرم وجرم وجرم واي أنا إلا سنقبورا ربعينا كوكي لكن سنقبور كهر هون كون إيه مليكي أنا أدنى محاك سوق أدنى محاك سوف أدنى أنا سحبكي وانيس دانا قادلين وفائدة أنا قادرين أنا ملوشينا محيكو كورنا لهد ها وابهالا إنساما روتين عمنا حتى وين لنسما وريا عني لابدو وقت ميا وحكوهي لابدو وقت اوكلية حتى روتوان كسيكر مركز عني وريا امي سيين ديا او دالكي دي بدا كنول او باهن اجر ايقنا بكو فكران باهيا واحد ليس باهي واحمد ديشو كرتي ايا لو باهيا عني مرايكا كسمعة داري ايا كاكياني بلسي واحد بفكير اي ويل كاكا ايا سمعة دادي شرفتا دي كوسو عليني اديقنا كلكا دي كجيدي او شرفتي سمعة دي ايا دي عيارتك قلبي انا وادي جبيس بس ارك عنك غادي طبعا سنه عيال السلعي وروح اتام على مراكي يا جبيت قولنا تاي نعساتاي بقون ان دليباتاي وح ارتا بيراتي ملا بجيباتاي اوكي انا وحضو اي ها الون نان ديغا هي ابو باي بالتي وش يحس بني وين ساوي سيس مجنون حشيحه مع حشيحه امس بس صاحبتي نوتي وقتي دخاخي لها دوائي نوت عنك ابن او نمر عايم يا سوا حجران صاحبتي وحالي أبنى عني ولكي من نعبي لكن مركان حناكو عني كنترول ملي أفكي وحكا صباحا ورمو هاي حتى أنا واجع الله مركو يقولي ماذا أيا حناكي إمانا ولكي نواجع الله انت جي كنترول يرسله صحيح وما أغانا عني ولكي وحن وحناكي قلبي وحو قطو سي أيا فاموه أو سمران قبل ايدي ها أب أنكنا أو إيه كارو جرا وكو سوعة سوء أب ما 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 وحوا سوعين أنا أبتغي
روي صاحبك روي صاحب صاحب مرنم أمليلين إن أنا هالكان صاحب أنكو أركايو لكن فرحت أن هالكان أتمت متكوين صاحب أنا جيني أبي يا أحسان كاسيس نسيا يا كذا لك ترفع يا أبو بوجا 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 كارا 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 بوجا بوجا ولال إيه ورم ولال ولال كارا حبسي بوجا في عنا أي أوكي سمتي يا عم تقول في عنا تنا أي بترسمينا كمان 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 ولال أي لندني ما أقول كاني تي واقع إيه هذا قرحة بنا تا ولال قرحة لي أتا يا قي إيمان المياني بوجه ما أنت وال آموسن تعي فرحات مرة سيدا وحجران إيشيبا سيدا ما هجرين وفر فرن وفر حب بدنا كبوه جاي وهم فرح سنة حسنة ما هو فرح سنة وين أبي إجعلها هو إذا وإجعلها أبي هالكن يقيم ولا هالكن كرنا قيمة ما حاجة مقن مركاني وحاجة مقن بدون إذا مجران فرح دوينا هاي استا أنا ذا فرح سنة أنا جا لكن أنك ذا ما قصوا ما هذه محي كلتها ويلك أنك إنا نجعلينا مركز سبحين أسيق كل مجهودي أنا قلبي جي واحد كجرة أنا جي أيه قلبي جي واحد كجرة لكن أسيق مجهود أبي هنا في أقيو أذن وهل ما من دار تولك أنك مسكين كسمر البكسو تجيسا ماي قبل دي فيري بين بكوشة جاي أنا جي ماشان بتوت صوت السنة لقيت جوجا يعني ماشان كمان عدنا رجدي دي واحد أمه قتا ويل كريدة دي رومان لها إن أنت عند كده ريادة سنة وحنا نسنا عرضي أي رموي ووحوى البابا إيها جاجا يعني خلاف كاسنا أو دمانا يا بدي ألبي أجل خير الشيء إجانا وحي آيان إنجليز كاجي هندي إنجليا لا تقول لي ستين हिंदुस्तान के करण सिंह चौधरी जीत कर तीसरे मैच की ओर बढ़ चुके हैं और तीसरे मैच में उनका सामना ऑस्ट्रेलिया के क्रिस एंडरसन से हो रहा है again why i am english ke hindi india la bole sakte oh wala uncle wa ku hisay wala uncle ino imo akbar yena ino imo Australian Jeff Barton taking on Sam, the Egyptian Prince of Ozzy, and Ozzy is really the aggressor. هنتي كارن مربي إنس نمبر وان كلي نقله وحاس ربي تيمبيون كأن أسرق عن تنس كوليجا لوك جراتي أسرق كوجيدو أذوقيس إيه أنقط بحيك الحين أسباب إيه خلافك. Ladies and gentlemen, we welcome you here tonight to witness this semi-final of the contender. Both these fighters have reached here by knockout and knockout only. They are the best. Of the best. And now, my friends, let me introduce you, the Prince of Egypt, Sam Abbasi! And let's not forget, the Indian Punjabi Munda, the miracle boy, the child of destiny, Karan Singh! الروي الضمن تعاد قادي وحي قولي انت لابدانك قفكي صوبحة انقو ترتنك لقلايو في ريهانك عنك لوكا لاتشيا Undefeated in 48 bouts, 34 by way of knockout. He has never been knocked
Put your hands together. Hear the Lion Roar. The world champion, Luca Garcia, the Killing Machine. You might think that you can hold it down. So much who's hard, we might down. But in the end, you'll find the fun. Smoked out, face down in my trunk. If you wanna move to my plan, things will work out fine, turn out grand. If everything works in my design, we will be down and it's still all mine. I am extremely excited to be here tonight to witness these young guns ready to fire. And we've all have been waiting for this moment. So now, I officially announce the beginning of the final round of the World Boxing Giants! Here we go, ladies and gentlemen. This is going to be a great fight. Our semi-final underway. And early on, it's Abbasi the aggressor. He comes to the right and the left. Makaran counters. Abbasi working back to the body. A solid jab. And then a right and left combo to the rib. And you will feel those body shots eventually. But back comes Karan. Fighting a left and a right. garaajiga ninka waa halis iska ilaaliya aha lagu noona bana isinka guleysan ninka iska guleysan ee dadan saaxib kay baltev yarantina isla dugsiyan haddana waa kana macalina bala naqdi baka wana mahe aniga waxa iga sii daran ba adiga dhaqtar aad noqotay seed ku noqotay ma ishii kartaa aniga dhaqtarka wixii ka qabta ma ogtahay dadka cirbit suuxii ma la duro aniga waa ka khusulsiiha waqtigii la khalaa xataa ma ogahayaan ay ka laakiin xilliga lacagta liis dheer aad qoray isii lacagta aniga ganacsiyan ka dhulo laakiin maanta ee gujiraati tan waa isku imaadeen mr roy waxa waa koob waxa sidii oo sports lacagta ka soo gashay ka waran hadii laga qaado lagu daro wiilka ay gabadha la isku daro oo nikaaxooda meesha iska dhaco okay mo faa'iido kale ku imaaysaa saa waay taada kale waxaan ku hayaa ganacsi laga soo fiicantay haa hatta la isku sheega isuga ana sheega tiri dadka maxaa lagu soo wax bees loo kharash gareey ma ogidin miya macnaa boot biyo baahan macnaha boodkaaga boodkaada ma lagu shugo la dhahay sewa annagaa badalni bee fanaan laakiin makayelay ma jirto hadda la heesaa suga i dhegaysta dhigihiinyani amaahiya cawada karana nu heesaayo ya aniga mamamay sewaay mahesa khadarkaa madama ma tiidi kartid qabiilkaaga soo soco sewaay gujiradaasu xasuusti balle balle rabaa haa dhegay karan heesi balle balle laga rabaa sewaay mamamaybalesikaran waa qusbitaana haysta hadii kale angadan waceena darkii adiga angad aad gacabsataa soo maa iday oh hello walaal oh karam maxaa ku dhacay moone ii sheeg ma fiiri inkastoo aan kala leernahay haddana waan isla joognaa fahmaysaa marka waxaa loo baahan yahay natiijada aa u baxday inaad soo gaartid maxaa yeele waa jaaniska ugu dambeeyey waxaa la rabaa inaad karti inaad muujiso fahmaysaa ha walaad waan ku xiisa aniga xataa waan ku xiisa ee islaam okay waxaba luke wuxuu keenay soomaa inuu ciyaarta qashaado maxuu qashaadi karaa nakaas wax maqa ciyaartan wuxuu qashaadaayo aniga ogaaday
anaan idii sheegay hadda kahor aniga 30 sano muddo laga joogo ka hor sheekadan ayaa maraykanka ugu sameeyeen, haddana waxay doonayaan wiilkayga inay ku sameeyaan. Macalin, si walbood gerka usoo xeerato ogow duqnimada wejigaaga ay ku taallaa. Maamed kaa tirmayso khiyaanada hadda ka hor aniga aad igu samayseen aad doonaysaan wiilkii inaad ku samaysaan. Luka, hadda ka hor ayaan kaaga digay inaad ciyaartan aad arbushin. Heerka aad joogtid waxaad ogaataa inaan annaga ku gaarsiinay oo aan qarashkeena kugu gaarsiinay. Hayl maamin middaasaytan adiga qarasho keliya adaad dhiibteen, laakiin mala socotaa ninka naftiisa rahanta geliyay oo goosaa laga jibinaya aniga ahay. Daba cayaartan waa game, boxkan aad arkaysidna dadka way imaadaan wayna ka tagaan markay fiirsadaan. Laakiin ma sheegi karaan labada qof oo dheelayso kontrakti inay galeen iyo inay cadow isku yihiin, intaba ma sheegi karaan. Marnaan ka dhigno mid heshiisa yo laba cadow kale u dagaalamay. Haddii aan dagaalamay wax badan aniga waxaan u dagaalamay sharafta dhulkii, ma fahmi? lacag darteed uma dagaalamay, sharafta dhulkayga ayaan u dagaalamaya. Waxaan u malaynaya wiilkayga inuu ka cabsay. Maqa sharafada horta marka hore bini aadnimada markaa fahamtid ayaa kula hadlaya, kadib ayaad fahmaysaa xiisaa ay leedahay ciyaartan. Hadda cadday ayaan kuu leeyahay, wiilkayga waad ka cabsanaysaa. Wiilkayga ka baqay kulaa wareeb mala socota wiilkayga inaan hadda dhameyn kara aniga. Wiilkayga mar hore ayaan u bixiyay wiilka caafimaadka, marka adigu ma u dhamayn kartid. Aniga heshiisii aad macna ayaan kula hadlay, duqyo waa madaxda tahay, adigana waad iga diiday. Laakiin ogow aniga lacag waan weyn karaa, laakiin adiga wax badan inaad weynaysid taas xisaabta ku dar. Hadhowdi beriha calaa calin adiga la arki doona dhintaaba la aasi doona. Gentlemen, the wait is over. The time has arrived. After 2 years, keep your cool head. Open your mouth. Stretch like this. But let's not forget the Miracle Boy. Hassan. Saaxiibkii. Maxaad samaynayaa adiga fiiri? Maxaa jira? biyaha maxaa jira adiga gacantaadu ku hayso? ninkan ninkan maymay maxaadsheekadaas oo dhan ma rabo. Maxaajiragacantaadwalbabawaay cidaan adiga ahayn biyahan gacanta inay saarta kuma aaminayo. Maxaa yeelay waad ogta adiga hadda ka hor aniga in laygu khiyaanay. Waa ogahay, laakiin anaaba dhahay waa ku baryaa. Qof kale ma aaminayo aniga, dadka waa aamin baalan. Kaale horta soo fidi saaxiibkii, maxaa kugu dhacay waswaaskan? Maxaa waay adiga ku haayo waswaaskan? Waxaa iga keenaya biyahaas. Haddii aniga aanan isticmaali lahayn, aniga saan rabo ayaan yeeli lahaa. Ninkaasna waa ka guulaysan lahaa, laakiin anaan qof aan dagaal ku jirin camal u dhaqmo. Baabu, aniga dahaad ayaan ahay. Dowla, saasaan kaa rabaa. Dayb, waad ducaysan tahay. Ducadayda rabta. Yeah.
Asia, all over television sets, cheering for Karan. It's truly East against West. You forget, Luka's got the world. In the last two bouts, he's killed two opponents. Who would dare challenge him? Fight. Insult to you. What are you doing? Kid is good. What the? You want to join his fan club? You want to make sweet f***ing love to him? You have to win this match. Come what may. You have to win this match.
For me, for your mother, for country, for everybody. American boy, my son, Karan Singh Chaudhary. ऐसे बेटे माए सदियों में पैदा करती हैं. You have done it. आखिरी राउंड है बस. आखिरी राउंड भी जीतना है. बेटे तुम एक ऐसी हिस्ट्री लिखने जा रहे हो जो आज तक हिंदुस्तान में कोई लिख नहीं सका. Give me that. What? Give me that. Champ, you don't need that to win. I don't want to win. I want to kill him. waxaa la sheegay in qiyaano weyn ku jirtay aysan ciyaar caadi ahayn sidaad ku dhigi kartiin idinka sidee ku dhigi kartiin ninkaan lama daaweyn karo hadda kor aniga xaadir ahaa nin beerka dhaawac culus uu kasoo gaaray ayaa dhakhtarkan lagu daaweeyey caafimaadkiisana wuxuu noqday 185 haddii aydan idinka daaweyn karin karan waa aniga qofii qaasa dhakhtar kale ayaan geysanaya ama dhakhaatiir kalena duuga uga yeeranaya si laygu daaweeyo aniga waan ku qasbanaya caafimaadkiisa inuu ku dadaalo sidaan kuma fiirsan kara karan gabadheedii dhegayso adigu ma waxaad u malaystay inaan anaga ku daaweynayno wiilkan
wiilkan feer bes ma ahane beerkii feerti intaba dhaawac ayaa ka soo gaaray marka waxa loo baahay mas-uuliyadgubartay isdeji adiga annaga tan wax ma ka qaban karno haddana kaaga sii daran karan ilaa iyo hadda ma soo kicin koomas ku jiraa nin kooma ku jirana isla markii go-an ma laga gaari karo koomaa markii iska soo baxaan arkaynaa seewa isdeji baad kisto ujeedadeedu maxay tahay karan loo sabadbaadayna nandini niyadeed khayr u sheeg karan wuu dabaadaya karan ayaa la sheegay dhaawac weyn beerka iyo feeraha inay ka soo gaareen kadib markii uu luka la dagaalay wiilkayga karan siduu yahayne hoy wuu fiican yahay karan waa maxay tv ga marka dadka allaawaxa sheegayan waad la socdaa tv yadan been ay iska sheegayaan marka lama aamino iyo guri baa la hadlay erbada oo suxintada dulay marka wuu suxsan yahay been baad ii sheegaysaa sidan been kugu sheega hooyo waa runteeda uu suxsan yahay waryaha aniga been ayii sheegaysaa maya hooyo waa runteeda aabbaa igu dhib telefoonka igu dhiba maaha telefoonka ya aabo aabo wax ku jira labadii bar hore meeshaan ayuu joogay inta kamuusan dhaqaaqayn aabo wabriga ugu dambeeyay wiilkayga waan ku qasbanahay inaan guulaysano maxaa yeelay sumcadda india iyo sharafteeda ida gacantaada ayay ku jirtaa waxaan rabaa inaad guulaysatid guulayso Hit him back!
كيرين ماشا ماشا محقو كان قلت كان انا ويلكي انك ما تميل ويلكي اكبر يا غلبة استج محمد ويلكي عيارته وي وناسنا فيرك قال في عنو مراي وريقي كوفي تفناد ايا المراي اسيقا اقويش غادم لا لا كيف خيانا ما يشاك دعلي انا حتى وادوني ان ان كرينجا سوغل لكن شرعيقا يعليناي شكوانك استج انا الدور انا اركي مركا ويلكي واكبريا ماي اب واكبريا ويلكي بدباي واكبريا مركا واكبريا ابي ويلكي بدباي مركا ميتا سوشيك ابو اتكي يوم لغا سوما واكبريا ابو واكبريا يبدباي ويلكي ابو يبدباي ستيج بدباي ويلكي مركا دمبي اتكي يوم لغا مغنى ماي واكبريا كر دمبي يبوجينا اتكي يوم لغا مغنى ماي ويلكي يبدباي واكبريا وكتوغا ويلكي يبدباي اوكي ابو وحنا خالد وين قال وحنا قاعدين اوكي اوكي نيت هذا شنو قرا اي اي يا وعف ما اوكي استجى اوكي كي يقع امرجنسي اجري ان كرن وسونحي واكب حكومه ويلكي ويلكي كرن ويلكي اب اجران اوبري اب سيد هالنسى ويلكي علي لباح لباح عن بلاي اياتها لباح اياتها اكسكيوز مي وحير معنا الله انا عشان تطلعوا ما اقول لك بنانكو صباح انك ونداوينينا فضلا اذن كورالي اوكي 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 الجناب صوصوا الجناب صباح فضلا فرصة صعدة اوكي ولا قال انا اسدو عيات سمركا عيالي ان انت ايو وحي مرشي انا وحوان اركروي وغي قيانة انا قيانة اللي قرأي Nah, si Ad Meligren. For your supporting, very much, very well. Okay, I'm supporting you too. Look, خيانة قبول إست. Yeah, it works. Ha, أنا جا كويري. خيانة ولا وين هذا آياتي؟ ما ولا تدري خالي. موال لي عديقا اوالا باسر يوحنكا محادة عدين وهي سادقة عدين هتان ايسان لا حلقان مبسو اللهين كو ايه باسر ما عديقا بساس اليه ياه انيقو كويري ويلكاغا انح او انيق ويلكاغا رينقا ها الا سو سارين ها الا سمين ايات سو سارين كتبنا انيقا تيقو اذاني ساعنا قيانولي اي ورنين كان هو اذب دريني انيق ايو قيانولي اقوتي الماما ياه
walaalkayga aad ku disay aabbahaygana arrintiisa ama maskaxdiisa waxay ku jirtay aad ku burburisay ama danta u lahaa aniga meeshaas ayaan kugu dilayaa ringaha waana official dead ha nusaw haddaba ha waynu ringaha ringaha noo balanaa maxaad samaynaysaa joji maxaa dhacay adigii iyo saacadan iyo bokus maymaymama intaas alla nuga anfaco wax kale ma jiraan alxaasil ninkan waan ka aarsanaynaa bokus lama dhayelaysa alxaasil si maxkamadaysan ayaan uga aarsanayna maxaa laa aabo adig maa sidaan hadlaya waana xaqiin ka soo dhacsanaa adiga markal hore waa lagu qiyaamay xaqaaga maluusii mayano dhegeyso wiilkii hadalkii dhegeyso feerkan wuxuu rabiyaa alamiinta fara badan adigana mar hore ayaa kugu dambaysay madaxdayga dhaaf aniga waana haysta alamiinta ugu filan maxaad alamiinta haysaa alamiinta kugu filan ma adiga haysaa ilaa intee waay ilaa inuu filan waa haystaa ilaa in ugu filanaan haystaa hay balitus itus kaalay kaala balitus kan garaa garaa bal itus alamiintada itus hay ma daash waa daashi soomaa 12 feer bis ayaad geedkan ku dhifatay waadna nootay waxaadna doonaysaa 12 wareeg inaad ka qayb gasho aab aniga bil fursad ayaan haystaa marka almeynt waa qaadan kara bil aan ma ku anfacaysa adiga aab waan dadaalayaa wardadaal maaso baalkaas wuxuu rabaa alamiinta fara badan waan ogsoonahay wax walba waan la socdaa laakiin ninkaas khiyaanada walaalkii uu ku sameeyey aniga uma dulqaadan karo idhegeysa wiilkay wax badan madaxdaygaaga waan dhegeystay laakiin mid aan kaa yeelaya maaha hal wiil ayaa hadda noolal iyo geeri u dhexeeya oo aan dhahay midkayga labaadna ma doonayo in dhibaata meeshaas ay ka soo gaarto waa kubaryaa jooji dagaal dhan jooji aab aniga waa dagaalama ma dagaalamaysa waan qasbanahay inaan dagaalamo ma dagaalamaysa waan dagaalama war ma dagaalamaysa waana ka qayb galaa dagaalkan ma dagaalamaysa istubidiyey aabba aniga waan dagaalama waa dagaalama waayaa go'aankaas adigaa qaad aniga kugulama jiro haddaa doodid hadda dagaal hadda dhimaa daaris aabe gabadhay ninkaas ani wiilkayga ahaan waa u badbaadi waayo adiga u badbaadi ninkaaga ahaan haddii uu warkaa yeelay ani war waa iga diiday war badbaadi angad intaan ka badan waa xaddaaf hadda ku dhaara cunugaada inaadan wax dagaala gelayna adiga hadda kale maa ku harsa ii sheeg adigani wax maa ku dhima haa ani aabbeyga adig aabbaalaga guulaysta ma jeceshahay maya anina aabbeyga see loo guulaysaa ii sheegba
makatala halaha waxa ku ordi lama sac 17 daqiiqo halaha waxa laga arwaa muddo nus sac ina ku ordi markaas adiga lugka aqabli kartaa warbixinooyinka barnaamijyada waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda intaba waxaa diyaar idinlaa oo aad ka heli kartaan bogga internetka ee www.safafilms.com. si doonta u dadaal adiga deeq ilaahay kuma qorin marna gacantaada ma soo gelaayo bal dee runtiisas ahay hal bil midku diyaari kara ciyaartan gacna u taagi saaxiibkayga ciyaartan ayaa la sheegay inaysan ahayn ciyaar caadi ah ay tahay wiil walaalkiisa u aargudanaya sidaas darteed xiise badan ayay leedahay dadweynihii ayaa kusoo xoomay in tikidka ay jirtaan ciyaartaasi waxay ku bilaabanaysaa ninka la yidhaahdo Luca Garagia iyo wiilkii kale u dhalay bal dee Tim Chowdhury ahlan kiran magaraal noqo aan hawlgal ayaan rabnaa inaan adiga kaa qabano maxaa macnaha dhiiggaaga ayaan wax ka dhexa ragaa daraagis markii inaan baaritaan ku sameyno waa daruuri marka ciyaar ma daawan kartaa adigan shaqo kaa qabanayo intii ciyaarta dhamaanayso qabriya waxa dhiiggaaga baar asxaan intaas uu sameeyo ayaa waa idin bariya taas ciyaar maaha waa dilmo ninkaasi hadda wiilkayga ayaa cisbitaal u yaal midka kale uga master waxaan kaa codsanayaa wiilkan inaadan weligaa waxba aadan u qabin balse hadda aad wax u qabatid adduunka dushiisa wiilkayga waa aad ku ceeshay waa ku baryaa asxaan sameey cayaar maa waxaan nafsadiisa ku go'i karto iiga celile u diid cayaarta inuu dheelo taasi asxaan iigu sameey waa ku baryaayaaye waa kuu jeedaa inaad ka celinayn oo raalli ka tahay inuu ciyaaro inuu dhintaa rabtaa weligaaba waa necbeed wiilkayga aabo naana keen aabo kaa raaci maayo keena wiilashii way igalaayeen Ladies and gentlemen, please welcome to center ring, brother of the miracle boy, Angad Chowdhury Singh. Plenty of people hoping and praying, weight of the world on this man's shoulders. Pride, honor, determination, revenge, all of that a factor here. Magacaygu waa Hela. Halkan waxa ka dhacaysa ciyaar aad u kulul waxaana dhex mari doontaa India iyo Mareykanka dabcan sidaan isleeyahay Mareykanka waa ciyaar saaxiibtinimo waan garanay laakiin yaa ku guuleysanaya isleeyahay adiga kulli Mareykanka okay aniga ba sidaas ayaan isleeyahay laakiin magacaygu waa Hela hadii aan iska baro adigana waxa tahay ninka ciyaartii qayb galay dadka halkan joogan 480 waxay aaminsiin meeshan inaad dhaawac kala bixin ciyaarta hadda ka qayb gashid oo meedkaaga laga qaadi doono say kula tahay halkiyo sidii nishaan la jirtaani ma laga yaabo aniga uu guulaysto ma fahmay maanu ana turka hada waxa ku tukan diyaarannahay guulaysto
set, look out. Good luck. Move aside. Move back. Back a bit. You heard? That's it. I'm knocking him out in 30 seconds. Luca, listen to me, baby. Tonight, all eyes are on you. You're a champion. Fight with honor. Everyone knows what that man is fighting for. So now ask yourself, what are you fighting for, Luca? You will see the Luca you know. I love you. I love you. Heavyweight champion of the world, Luca Garcia. No one wants to see blood from Luca. But what I've always been is a boxer who works harder than any other fighter. And is it my fault that these men enter the ring with me? I'm prepared. I'm trained. But yet, I'm the one to blame. Because I am not a killing machine. I am a champion! Alright, compose yourself. Yeah. Are you composed? Right. Man, I'm fine, man. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
drinkers ka dhaa ana ku dhaa waxa uu kaabsan okay don't come to the corner okay wariya marka ma soo fulin sabab qeylada yaray ba ana la hadlaa ilmo leeyahay waxa okay ka helmeesh wiilkay aba inuu guulaysto soo maratinaa ha haya meeshas marka baatay waa khatar ana abeega raba ana ma mashquulin oo guulaysanaya wiilkay haya
touches take punishment like these guys are taking here tonight. Abu, how is he? And I, he said, yeah. But, get back in there. All right. You got one more round and you can put him down. No problem. Champ. Could be. Give it to me. I'm going to go to the house. You can fight. You gotta get back in there. Champ, you want it? We've got one round left in this world heavyweight bout. Winner take all. No. I have another one. It's all close. What's going to happen? Look. وحقيقة نولوشي سميده وقلي معطمه دكتور دينا حكرا
wiilka dhiigga inta korkiisa ku socday ayaa waxaa la ogaaday beerka inuu dhaawacan yahay, beerkiina wuu bukaday. Hadda noloshiisa waxay u baahan tahay in beer kale loo helo. Dotaare, beerkiiga u geli walaalkii. Ma dhici karto, isku dhiig ma tihiin? Haddii aad isku dhiig ahaan leedeen, beerkiina waa macquul. Beeri, aniga ayaa wiilkayga isku dhiignahay. Beerkayga u geli, waa ku baryaa wiilkayga badbaada. Ma waalata adiga, adigoo da'daan operation laguma samayn karo, naftaada ayaaba halis gelayso. Marka kee fikir aniga. Saldeef wuu murgay, meel kasta ayuu madax ku garaacay, balse wiilkiisa beer waa ugu heli waayey. Waxaa la qumanaatay wiilkiisa sida uu ku badbaadin lahaa in uu beerkiisa u hibeeyo, isagana noloshiisa u ka takhaluso. Kadibna go'aan buuxa ayuu ka qaatay in uu noloshiisa waayo, wiilkiisana uu beerkiisa u hibeeyo. Wuxuu isbitaalka u imaaday markii ugu dambeysay in uu wiilkiisa uu la kulmo. Aabo. Hay, gabadhii Karen. Xaggeedaadin adiga, waan ku weynaa anaga. Maa meel fog ma jiro, meelahanaan jiray, warwareegaan jiray, meelahana soo wareegay. Mandarka ma aaday maado? Haa, mandarkan aaday. Aabo walaal sidee kula tahayna? Inuu caafimaad ayaa. Maxaa dhacay? Maxuu caafimaad yahay? Wuu caafimaad ayaa, wuu ciyaarayaa, wuu boodboodayaa, wax walbuu samaynayaa. Anaa taas ugu ducay mar hore. Wax walba xaq Alla ayay ka qoran yihiin, baldeerna wiilkiisa si uu u badbaadiyo darteed yeri ayuu noloshiisa u dhiibay. Haddana Alla u fududeeyey oo cunugiisa beer ayaaba loo helay. Baldadoo ogaada wax walba oo adduunyadan ka dhacaya xaq Alla ayay ka socdaan. Aniga waxaan hubaa qof hantiisa soo dhammaaday inuusan dhimanayni. Middaada kale waliba baldeef ninka la yidhaahda asigoo go'aan ku gaaray siduu wiilkiisa ku badbaadin lahaa inuu dadkiisa kaga dheeraado oo naftiisa ka takhaluso, ayuu haddana farxad familkiisa ku dhex joogaa. U socotaane, oo adiga naga ballan qaada inaadan naga tegin annaga oo horteena aad joogaysid, marka xaggeed nooga dhaqaaqaysaane? Wejigaagta maxaad nooga qarinaysaa? Awood ma lihid? Maya maya maya, wejigay maan ka qarinay, mana inka fogaanay, balse mid ayaa jirta xoogaa. Aabo. Haa wiilkii, xoogaa dhibaatadii soo gaartay ayaa weli maskaxdayda ka guuxaysa. Ninkan saaxiibkeena hadalladiisa ayaa wax soo xusuusiyey, marka wax aan ka fogaada ma laha, meelna maan ka aaday.
labadeedii garab ayaa tiin sideen kaga fogaanay gurigeegii inaan ku dhex jiraa qiyaana way qiyaana tan anaa dhimo.